halkan waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan 89 MHz oo ku geeda Manchower iyo nabaax geeda online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com. Waa habeen 4 ay sii hooyaneyso qamis ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa 9ka bisha 12aad December sanada 2022. Qodobada barnaamijka cawaan idin kuga hinana waxaa ka mid ah: madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guud laabee oo shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada Hirshabelle, dab khasaare geystayna waxa uu ka kacay guri ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, shil khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaabac sababay oo ka dhacay magaalada Qardho ee Puntland, ganacsiga magaalada Boosaaso oo dib loo furay kadib amar uu bixiyay madaxweynaha maamulkaasi maamulka gobolka Banaadirna, dowladda Talyaaniga waxa uu kala wareegay agab loogu talagalay in lagu tayeeyo gaadiidka gurmadka ah ee gobolka Banaadir, wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dalka ay soo gaareen mashaariicyo loogu talagalay dadka barakacyaasha ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada, xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe arrimo dhowr ah kaga hadlay mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland, waxa ay ka qayb galeen shir ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, howlgallo amniga lagu xaqiijinayay waxaa laga sameeyay magaalada Kismaayo ee isla maamulkaas. Ayaad barnaamijka ku dhageysan doontaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin kugu haynaa. Anigoo Cumar Guuxa ayaa soo saaray halkana ka soo jeedinaya dhanka farsamada, saaxiibkay Abuukar Yare ayaa ka qaabeynaya. Intaasi oo dhan aynu ka hormarinno wararka caalamka iyo isla Abuukar oo isuudiyaha igula sugan. Aadatu maasanta Cumar Guux. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Danya ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tagay wasaaradda caafimaadka Puntland. Wasiir ku xigeenka wasaaradda Mudane Cabdunaasir Yuusuf Haaji agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha ayaa madaxweynaha ku soo dhaweeyay wasaaradda. Guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa saakay lagu xareeyay hotel Bees ee magaalada Muqdisho oo shalay halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay dejisay guddiyada doorashada ee maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaari iyo Xoorxoor ayaa xukuumadda Soomaaliya ka dalbaday in guddiyada la xareeyay aan lagu darin guddigii uu magacaabay, isla markaana uu tagayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama guddigaasi uu magacaabay uu ka taagan yahay muran. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa magacaabay guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiir Maxamed Abuukar ayaa waxaa xilka guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada Walaweyn loogu magacaabay inuu noqdo Axmed Cabdullaahi Cabdi, isagoona xilka khaadis ku sameeyay guddoomiye ku xigeenkii hore ee arrimaha bulshada. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta waxaa kulan ku yeeshay guddiga ganacsatada magaaladaasi iyo mas'uuliyiin ka socday maamulka Puntland oo uu ku jiray wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda ganacsi ee maalmihii la soo dhaafay ka jiray Boosaaso, iyagoona markii uu soo dhammaaday kulanka laga soo saaray qodobo kala duwan oo ku aadan ganacsiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dab xoogan oo baraqnimadii maanta ka dhacay guri ku yaalla xaafad ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaaro hantiyadeed. Dabka ayaa marka hore waxa uu ka bilowday guri ku yaalla meel ku dhow beerta khaadka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho, kadibna waxa uu ku sii faafay guryo kala duwan oo ku sii yaalay halkaasi, isla markaana waxa uu dabkaasi socday muddo ku dhow saacad walow markii dambe la damiyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dowladda Talyaaniga kala wareegay agab kala duwan oo deeq ah. Guddoomiyaha ayaa saraakiisha sare ee cutubka dowladda Talyaaniga ee ka jooga Soomaaliya ka guddoomay agabka oo ah mid loogu talagalay dabdamiska, ayaa waxa uu ka kooban yahay gaadiidkaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo howlaha gurmadka degdega ah. Guud ahaanna waxaa intaasi iga eg saaxiibyaal wararkii caalamka. Markana aan dib idin kugu celiyo Cumar Guux iyo barnaamij wareedka caawaya Soomaaliya. Cumar, aad u mahadsan tahay Abuukar. Aynu ku bilaabno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guud laabay waxa uu shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada Hirshabelle oo ay soo xaadireen inta badan siyaasiyaasha wasiirada, wasiir ku xigeenada iyo wasiir dowliyaasha xukuumadii waqtigeedu dhamaaday
ee Hirshabelle waxana ujeedka ugu weyn ee shirkan u aha dhageysiga warbixino madaxweyne Cali Abdullah Hussein oo kaga dhageysinayay siyaasiyasha wasiirada waxbarashada Hirshabelle xaaladda guud ee deegaanada ay ka arimiso Hirshabelle siyaasiyasha wasiirada waxbarashada oo madaxweyne Cali Abdullah Hussein Cali guud laabay ka dhageysay warbixinada ayaa kala ahaa wasiirka arrimaha gudaha caafimaadka amniga warfaafinta ganacsiga boosada iyo isgaarsiinta gargaarka ganacsiga iyo duulista hawada mid mid ayuu madaxweyne Cali Abdullah Hussein Cali guud laabay uga dhageystay howlaha ay wadaan xubnaha ku simayaasha u ah wasaaradda Hirshabelle ee dhawaan madaxweyne Cali guud laabay uu ku dhawaaqi doono sida la filayo waxaana arrimihii laga sheegay kamid ah kow hannaanka amniga iyo xoojinta awoodda booliska oo agab iyo tababaro la isugu darayo iyo samaynta ciidamo daraawiisha oo u gaar ah dowlad goboleedka Hirshabelle kuwaasi oo ka qayb qaadanaya ammaanka deegaanada Hirshabelle iyo wanaajinta xiriirka wada shaqeyneed ee ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Hirshabelle labo si ambaqaadida dhismihii golaha deegaanka oo ay ku mashquulsanayd wasaaradda arrimaha gudaha saddex u diyaargarowga doorashooyinka dalka oo ay martigelinayso Hirshabelle xildhibaano matalaya baarlamaanka labada aqal oo deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle afar halista cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo dadaaladii wasaaradda caafimaadka ay ku bixisay yareynta iyo ka hortagidda cudurkaas shan samaynta ganacsi ee ku fuugan cudurka COVID-19 iyo fatahaadaha bubiga Shabelle oo jaray wadooyinka muhiimka u ah isu socodka ganacsiga Hirshabelle kaasi oo sababay sicir barar baahay qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa lagu gurufayay shirkan oo ahaa mid ahmiyad gaar ah uu siinayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Abdullah Hussein Cali guud laabe si uu u helo xogo rasmi ah oo ku saabsan xaaladaha guud ee deegaanada Hirshabelle waxaana dhageysiga warbixinada kadib madaxweyne Cali Abdullah Hussein Cali guud laabe ayaa ku adkeeyay siyaasiyasha golaha wasiirada gudashada howlaha iyo waajibaadyada horyaalla si dadka ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle ay u helaan adeegyadii dowliga ahaa ee ay mudnaayeen maalmihii ugu dambeeyay waxa xirnaa ganacsiga waaweyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyadoona khudbad uu jeediyay madaxweynaha dowlad goboleedka Saciid Cabdullaahi Dani uu amar ku bixiyay in la furo xarumaha ganacsi cid alaale ciddii markaasi furi weydana marka tallaabo sharciga laga qaadi doono maanta ayaa dib loo furay qaar ka mid ah ganacsiga iyadoona kuwa qaarkood ay xiran yihiin Zaki Loofa ayaa warbixinta neegaya ganacsiga magaalooyinka tirsan maamulka Puntland ayaa dib loo furay iyadoo maalmihii u dambeeyay uu xirnaa inta badan ganacsiga maamulkaasi ee Puntland qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegay in furitaanka suuqyada uu yimid kadib markii amar uu ku bixiyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani in la furo ganacsiga lana qaado lacagaha shilinka Soomaaliga ah bangiga geeyaan wixii door hayaan la isku bedelo marka runtii qodobkaas aniga muhiim bii loo shaqsiyan in waxa weeye bangigu lacagti u bedelo oo sarifo sarifki la xareeyo marka aad dhawto suuq isugu dheelin tirmo cashka iyo dollarku sida darteena dadka dayrta oo masakiinta oo u badan cashka isticmaalana ay cashki waxa weeye ay u shaqeeyo waxa la yimid madaxa meel ka sareeyso la taabta ma jiraan mudana madaxweyne aad baad u mahadsantahay waa qaadanay waxa weeye go'aanka soo jeedisay shacabkana waxaan rabaa inaan u jeediyo in amarka madaxweynaha la qaato ama wiirti ka soo baxday madaxda maamulka goboleedka Puntland oo ugu horeeyay madaxweynuhu runtii hadalka badan meeyo waxaan leeyahay madaxweynuhu waa salaaman yahay shacabka Puntland waxaan soo dhaweynaynaa go'aanka madaxweynaha ka soo baxay Puntland hadaan nahay dhalinyarada ka ganacsata ee suuqa waan soo dhaweynaynaa go'aanka madaxweynaha oo u jeedaan saakanagu waan noo furayaa suuqa ee meheradaygu noo furay yihiin walina waxa waaye waxaan ka warsugaynaa luguma filna hadalka uu madaxweynuhu ku hadlay waxaan ugu filan digreeta soo baxda oo cad
oo lagu bayaaninayo inay dollarku bangiga qaadanayo cash kana qaadanayo min maanta waxa dadan soo furan yahay waxa weeyaan maanta soo adeeganina dhamaan soo furan yahay waxa kaliya xidhan waxa weeyaan shirkadaha waaweyn ee kaliya xidhan ee ganacsiga yar kale oo furan yahay suuqa dalka kale oo dadan oo furan yahay madaw maalmahan xidna suuqo in aad iyo aad baan soo dhaweynayaa ma sha Allah suuqa oo jeedan maanta aad buu furan yahay muddo een isbuuc ah waxaan maleynayaa waxa ku jiray jahwareer iyo qalalaaso een kentel cagti socon weeyday saa darteed markaa waxaan soo dhaweynayaa go'aanka ka soo baxay madaxweynaha furitaanka ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii madaxweyne Dani uu amar ku bixiyay in la furo ganacsiga oo maalmihii u dambeeyay hakad galay diiditaanka lacagaha shilinka Soomaaliga awgii Zakariya Cismaan Cabdi raadiyaha ee telefishinka City magaalada Jawaar adoo maasantay Zakariya Muqdisho hadii aynu eegno guryo gaaraya ilaa iyo shan guri ayaa ku baaba'ay kadib markii mid ka mid ah guryahaasi gubtay uu dab ka kacay dab ayaa ka kacay guri ka mid ah kuwa ku yaalla magaalada Muqdisho gaar ahaana gudaha degmada Hodan kaasi oo geysay khasaarooyin kala duwan qaar ka mid ah dadka ka agdhowaa guriga uu dabka ka kacay ayaa bilaabay iskaashiga dhanka deminta dabka ah balse tabartooda iyo dabka halkaasii ka kacay oo aanan isku dhigmin ayaa sababtay in uu sii fido isla markaana gaaro ilaa iyo shan guri oo ka agdhowaa halka uu dabka ka kacay gaadiidka dabdabiska maamulka gobolka Banaadir ayaa gaaray goobta uu dabka ka kacay daqiiqado kadib waxay ku guuleysteen baqtiijinta dabkan dabkaanu gurigaasu ka kacay aad u jeedo gurigaanu qabadsiiyey gurigaanu qabadsiiyey gurigaas guri ku sii xigu qabadsiiyey ma garad meeshan waxaa ku baabaday afar guri iyo hantidii taale dadkaana guri aan degan oo dad masaakiin nolosha lala dirayaa bariiskii see lagu heli karaa gurina ma dhisan karaan ilaa kuma darnaaday islamaantana qof waxa wooda oo haddana dirba wixii ka halaabay samaysan karaa kuma jiro haddayaa wuxuu qaban kara waayey waa wax su'aala yaa wuxuu qaban kara alxamdulilah shukra rabbil caalamiin cidna ugama dhaawacmin cidna ugama dhiman kani wuxuu ka koobnaa afar qol kani wuxuu ka koobnaa malaha 12 qol ma garatay 12 qol ka wuu ka badnaa malaha 20 qol ka koobnaa kani wuxuu ka koobnaa afar qol iyo shan qol wax saas unaad iyo jikadoodii alaabtoodii wuxuu ka kacage wuxuu ka koobnaa afar qol iyo jikadoodii alaabtoodii dadka guryaha markay bas beeleen oo qiiqii jingadii dhulka la dhigay oo qiiqii meel u soo mara male wajaajaa xirtay baabuuraa xirtay baabaa xiray baa lalahaa anigoo beerta gudaha ku jira waxaa saaran qiiq baxayo qiiq baxay markaa waxaa saaran guriga geeska markaa dabka qabsaday inaan ku gubinaa rabnaan galno waxaan ku soo deynaa alaabii alaabii markaa qabsaday dabkii kale nagu soo qabsaday guriga labaad markuu qabsaday kii saddexaad oo soo qabsaday kii afaraad oo soo qabsaday waxaan ka gaarnaa waayna jeengadii iyo wixii meesha ku burburay kabacdan dabdamiskii mar la baabeeyo oo maadan oo wixii oo bir loo bixiyay la waayo oo lagu gubtay soo galaa ilaa sideed guri afar guri waa afar kan lagu xagee jiraa inta badan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka kaca dabab geysta khasaarooyin hantiyadeed oo inta badan maamulka gobolka Banaadir uu sheego in uu caawinayo dadka ay guryaha ka gubteen shil khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Qardho ee Puntland Maahir Tabakal ayaa warkan eegaya shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay qayb ka mid ah gobolka Puntland u taqaana Karkar shilka ayaa si gaar ah waxa uu ugu dhacay magaalada Qardho ee gobolkaasi kadib markii ay isku dhaceen mootada bajaajka ah iyo gaari yar oo raaxa ah inta la xaqiijiyay laba qof oo labadooduba kala ahaa wadihii mootada iyo gabadh saarnayd waxaana dhaawac xoogan uu soo gaaray gabadha oo xaalad adag gashay laguna dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Qardho ee gobolka Karkar waxaa goobta isaga baxsaday sida aan warka ku hayno wadihii gaariga raaxada ah ee shilka la galay mootada bajaajka wali ma jiro khasaare intaasi dhaafsan oo la soo sheegayo Maahir Cabdi Isxaaq raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Jawhar adoo maasantay Maahir maamulka gobolka Banaadir ayaa dowladda Talyaaniga waxa uu kala wareegay agab loogu talagalay in lagu tayeeyo gaadiidka gurmadka ah ee markaasi ka howlgala gobolka Banaadir
maamulka gobolka Banaadir ayaa qalab wax looga qabanayo waxa uu kala wareegay saraakiil ka socotay mid ka mid ah dowladaha garabka siiya Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa saraakiisha sarsare ee cutubka dowladda Talyaaniga ka jooga Soomaaliya kala wareegay deeq ka koobneed agab dabdamis iyo doon kuwaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo howlaha gurmadka degdega ah ee dabdamiska gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Basmo Caamir Shakeeti ayaa dowladda Talyaaniga uga mahadceliyay agabkan ay soo gaarsiiyeen iyo taageerada ay la garab taagan yihiin maamulka gobolka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka Talyaaniga cutubka ka jooga magaalada Muqdisho sida wanaagsan ee xiriirka nagala dhexeeya hadaan nahay maamulka gobolka Banaadir ee mar walba ay u garab taagan yihiin dhanka arrimaha bulshada howlo badan ay ka soo qabteen magaalada haddii noqon lahaayeen dadka dhibaateysan gurmadkoodii ay u geeyeen raashin haddii noqon lahaayeen tababarada haddii noqon lahaayeen gurmadka degdega caafimaadka MCH-yada garoomada isboortiga wadooyinka sidoo kale qayb ayay ka qaataan aadan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir xiriirka wanaagsan oo nagala dhexeeya waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada magaalada Muqdisho aqalka dowladda hoose waxaan rajaynaynaa xiriirkeena inuu intaas ka sii bato waxaan rajaynaynaa inaan gacan weyn ka geystaan dadka ku nool magaaladaaneeti aad iyo aadan u soo dhaweynaa halkaan noogu yimid iyagoo noo wada daaq taliyaha ciidamada midowga yurub ee soomaaliya iyo madaxa simic yurubiyaanka runtii waxa ay ka geysteen qaybta gurmadka degdega ah gacan ayay ka geystaan mar walba haddeertaana waxa ay keeneen doontaan hadda gadaasheeda ah iyo qalabka ay ku labistaan yani tiimka ama kooxda dabdamiska runtii ma aha markii ugu horreysay oo ay na soo gaarsiiyaan yani kaalmada noocan oo kale ah doontaan waxaa loogu talagalay marka ay yimaadaan xaalada degdeg ah oo daadad iyo waxsaas ay dhacaan isla markaas daadadkaas ay waxyeeleeyaan bulshada in kooxdan u tababaran hawshaasu ay si degdeg ah ugu gurmadaan dadka ayagoo markaas yacni doontaan isticmaalaya doontaan marka talagalkeedu waa sidaas maadaama ay yihiin yacni dadka ama kooxda u tababaran wax kasta oo xaalad degdeg ah oo khatar ku ah bulshada ama ha ahaato dab kacay ama ha ahaato daadad ama ha ahaato guri soo dumay ama ha ahaato masaa'ib kale oo si kale u timid waa iyaga ayaa ugu tababaran yacni gobolka Banaadir runtii waxyaabo badan oo hore u dhacayna way ka hortageen way badbaadiyeen wax kasta oo dhici karana diyaar ayay u yihiin inay ka hortagaan runtii maadaama waxyaabaha yacni ay u baahan yihiin yacni kooxdan aynaan ka xaqabtirnayn xagga dhaqaalaha iyo qalabkaba cid kasta oo sida kooxdan ama tiimkan oo kale gacan ka geysata ayaan mataqaana soo dhaweynaynaa waana uga mahadcelinaynaa tiimka European Union iyo yani Talyaaniga dadaalka ay mar walba la garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan kooxda dabdamiska qaybihii dhexe ee barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaan isla soo garnay saaxiibayaal meel ka soo ad joogtaan habeen wanaagsan ayaan hawadan ka leenahay 89 magahertis ayaad naga maqleysaan online ka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com mar kale aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka iyo isla abuurka yare aadatu ma santa cumar guux madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tagay wasaaradda caafimaadka Puntland wasiirku xigeenka wasaaradda mudane Cabdunaasir Yuusuf Haaji agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha ayaa madaxweynaha ku soo dhaweeyay wasaaradda guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa saakay lagu xareeyay hotel Bees ee magaalada Muqdisho oo shalay halkaasii dowladda federaalka Soomaaliya ay dejisay guddiyada doorashada ee maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed
مدحوين أحمد عبد كاري خور خور يا حكومة الصومالية كدل بدأي إن قدية دلحرة يجي أن لقدر إن قد في أو مقا عابي إسلامر كان أو تغيو مقالة مقدشو إي عاصمة دالكا ما دام قد قاسي أو مقا عابي أو كتاغي يهي مران وزير كوزارة دارمها قدها دولة هوسة إي دولة قبلتك كونفر قلبات صومالية محمد أبوكر عبدي ayaa magacaabay gudoomiyaha xigeenka arimaha bulshada ee degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose wareegto ka soo baxday xafiiska wasiir maxamed abuukar ayaa waxa xilka gudoomiyaha xigeenka arimaha bulshada Walaweyn loogu magacaabay inuu noqdo axmed abdullahi abdi isagoona xilka khaadis ku sameeyay gudoomiyaha xigeenkii hore ee arimaha bulshada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta waxa kulan ku yeeshay gudiga ganacsatada magaaladaasi iyo masuuliyiin ka socday maamulka Puntland oo uu ku jiray wasiirka arimaha gudaha Puntland kulanka ayaa waxa looga hadlay xaaladda ganacsi ee maamulihii la soo dhaafay ka jiray Boosaaso iyagoona markii uu soo dhamaaday kulanka laga soo saaray khudbo kala duwan oo ku aadan ganacsiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay dab xoogan oo barakhnimadii maanta ka dhacay guri ku yaala xaafad ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir kaasi oo geystay khasaaro hantiyadeed dabka ayaa markii hore waxa uu ka bilaawday guri ku yaala meel ku dhow beerta khaadka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho kadibna waxa uu ku sii faafay guriyo kala duwan oo ku sii yaalay halkaas isla markaana waxa uu dabkaasi socday muddo ku dhow saacad walow markii dambe la damiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa dawladda Talyaaniga kala wareegay agab kala duwan oo deeq ah gudoomiyaha ayaa saraakiisha sare ee cutubka dawladda Talyaaniga ee ka jooga Soomaaliya ka gudoomay agabka oo ah mid loogu talagalay dabdamiska ayaa waxa uu ka kooban yahay gaadiidkaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo owlaha gurmadka degdega ah gudahan waxa intaas iiga eeg saaxiibyal wararkii caalamka markana aan dib idin kugu celiyo Umar Guux iyo barnaamij wareedka caawiya Soomaaliya Umar aad u maasantay Abuukar wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday in dalka ay soo gaareen mashruucyo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka hawa ugu badnaate gobolka Banaadir oo inta badan barakacayaashu ay ku badan yihiin maahir warkan marka la ino eego wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in ay la wareegtay mashruucyo loogu talagalay in lagu caabiyo dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan guud ahaan dalka gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa shaaciyay in deeq timir ah halka soo gaartay lana gaarsiin doono barakacayaasha ku sugan gobolka Banaadir waxaana ay u mahad celiyeen hay'adaha ka qayb qaadanaya caabinta dawladda gaar ahaan dalka ay soo barakiciyeen colaada iyo ku dhufatay qaybo ka mid ah Soomaaliya in ay soo socoto timirtan soo gaaraysa gobolka Banaadir een degmooyinkiisa gudoomiyaha waxyeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir markasta waxaan ka shaqeynaa oo gudoomiyahaana gobolka magaalada Muqdisho og yahay wixii ku saabsan wixii loogu talagalay gobolka Banaadir maanta 300 oo tan oo timira oo halkaas soo gaartay looguma talagalin gobolada kale laakiin waxaan ku ballansanahay wixii horumar ah ama dalka oo dhan laga sameynayo inaan isla bilowno mashruucdaas 2022-ka haddii Allaha awoodda la ogolaado waxaan jecelnahay inay dadkii munaasabka u ahaa oo wasaaradda wasiir xigeenka oo la sii dhameystiro gobolka iyo markaska iyo ururka iskaashiga dabkii munaasabka ahaa degmooyinka inay gaarto waxaan rajaynayaa haddii Allaha awoodda la ogolaado in intaa iyo ka badan uu noqon doono waxqabadka iyo wada shaqeynta ururka Islaamka iyo markas Malik Salmaan falaaqada insaaniga binaadanimo Soomaalida iyo Sacuudiga
oo ah tan maanta aan halkan aan u joogno walaalaha Suuudigu in badan ayay nagala qayb qaateen mashruucdan oo kale mar kale waxaan isleeyahay markaskani wuxuu un qayb ka yahay xoojinta walaalnimada waan ku hambalyeynayaa waan ku amaanayaa jazakumullahu khayran ahsan jazaa walaalaha Soomaaliyeedna way ogyihiin waana gaari doontaan dadka baahan iyo dadka u baahan muxtaajiinta baahan waxaanan rabaa in Malik Salmaan Relief Agency inay sii laban laabto deeqaha iyo shaqooyinka ay Soomaaliya ka qabtaan waanan runtii mar kalena waan u mahad celinayaa waxaan rajaynayaa inay waqtiga ugu habboon ay gaari doonto deeqdani dadkii u baahnaa ee loogu talagalay waxaan mar kale u mahad celinayaa shaqaalaha hawlwadeennada iyo madaxda iyo madaxda Malik Salmaan Relief Agency oo shaqo weyn iyo hawl badan halkan kasoo gaadhay hay'ado kala duwan oo gargaar ah ka hawlgala dalka ayaa horay uga soo qayb qaatay caabinta bulshada Soomaaliyeed iyo haddana wada sida ay u garab istaagi lahaayeen ummada Soomaaliyeed Maahir Cabdi Isxaaq Raadiyo iyo Televisionka City magaalada Jowhar aad ayaan maasantahay Maahir xilibanadii xasaanada laga xayuubiyay ee markaasi ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland waxay maanta shir jiraayid ku qabteen magaalada Garowe ee maamulkaasi Puntland xilibanadaasi ayaa ka sheekeyay arrimahaasi iyo arrimo kale oo dhowr ah intaasii marka way dhacday anagu waxaan aaminsanahay in ciqaabta xeerada meesha ka soo jeediyay inay wax sadiyaraad lahayn laakiin waa ku aamusnay waxaan u aamusnay ujeedadeedu waxay ahayd maxkamadda markii la tago wixii sharci ah u leedahay inay waxaan u lahayn insha Allah halkaas ay ku kala cadaaneysa waxa weeye marka sida dastuurka qodobka 27aad uu qabo farqadiisa afraad qofka hadii la eedeeyo wuxuu sheegayaa qodobkaasi in 48 saac gudahood maxkamad lagu horgeeyo anagu waxaan sugeynay in maxkamadii nala horgeeyaan sugeynay mana dhicin hadii waxa weeye 9kii taariikhdu maanta waa 9kii waa 10 Soomaa maanta 9kii bishii 12aad baa Facebook-yada waxaan ku aragnay warqad la leeyahay xukunkiinii waxa loo wareejiyay idaari ma garan karno sababta loogu wareejiyay waxaana galaya galyaqaanka dawladda xeer ilaaliyihiina soo eedeeyayna oo way siin baa la siiyey oo waxa la yiri ninkii dhammaa oo kiiska inuu soo bandhiga laga sugayey kaanama isagoon kiis soo jeedin baa laga dhigay ogey siin baa la siiyey ummadda marka waxaan u sheegaynaa in arintaas bal wixii sharci yaqaana iyo wixii saaxibul aqli ah inay arkaan waxa ku jira 48 hours baa xaq loo lahaa in la horgeeyo maxkamadda eedeyntii uu soo jeediyay in lagu cadeeyo ma dhicin 9kii bisha ayaa waxa la soo saaray iyadoo leeyahay idaari baa laga dhigay qaryaqaanku dadku u doodayaan anagu ka mid nahay dowladdi anaga ah Soomaad garan anaga iyo qaryaqaankana wax naga dhexeeya ma jirto ciqaab uu nagu soo oogeyna ma jirto meel uu kiiskan ka soo garana ma garan karno waxaan la mudeeyay 10 bisha 12aad 2020 ummadu waa garan kartaa 10ka bisha 3dii bisha ilaa 10ka bisha inta u dhaxeysa taas oo dastuur ku tumashay cad ah waayo dastuurku waa idin sheegay qodobka 27aad farqadiisa afraad waxay sheegaysaa waa ku celinaya 48 hours in maxkamadda lagu horgeeyo qofka la soo eeday marka waxa weeye sidii la rabo baa laga yeeliya waxaan u qabanay wareysigan u bixineynaa inaan cadeyno arrimaha arrimo badan oo la xiriira arrimihii socday waxaan cadeyneynaa inay been abuur tahay warqad inaan u gudbinay maxkamadda sare sida laga sheegay miidiyaha oo maxkamaddu ay ku been abuurtay mudanayaasha la xiriira dacwadaani wax warqadana aanan u gudbin maxkamadda waxa kale oo aan cadeyneynaa dacwadan ku soo eedeeyay inaysan oo aan waafaqsanayn markeedii horeba hanaanka eedeynta sharciga ah waxay ahayd dacwad ciqaab ah sida xeer ilaaliyuhu baarlamaanka hortiisa uu ka jeediyay kagana dooday taasina waa tan keentay in xasaanadii mudanayaasha muran la geliyo haddana waxaa muuqata inay tahay dacwad idaari ah ama dacwad maamul taasina waa jaf sharci oo jafafkii hore sharciga la raacinayo oo lagu tumanayay oo ay maxkamadda sare gelayso samaynaysana sidoo kale waxaa ka muuqanaysa in sharciga loo isticmaalayo sidii la doono arrintaas waa muhiim in la cadeeyo oo ummada loo cadeeyo waxa iyana muhiim ah oo qodobka saddexaad in la cadeeyo inuusan
اختصاص أولهين جريكان كجود دعوة نلوها يستو أو حيرلالين توعي أجيدي سي دعوة عكابات إن ايتهاي وانا سيدي مركو هربان حسيد تنكينتي إن حسانة دمدنياش لغا حدلو وفالكي ونلوسو أولي حير إلاليه أنا جاوح نجد حي جريكان كجود إيو أنا جا مجرين جريكان كجود وحو دفاعو يهي سيدة دستور كجو حسنبا وحو دفاعو يهي دولة دولة دنو وحي ككوبان تهي أوو ده jariyakan ka guud marka inuu daacwadeedii soo farageliyo oo la yiraahdo waxay daacwadu ka dhaxaysaa mudanayaashii la soo eedeeyay ee jariyakan ka guud waxaan u aragnaa inay tahay jaf sharci mas'uuliyiin ka tirsan dawlad goboleedka Jubaland waxay ka qayb galeen shir ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya qaar ka tirsan mas'uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa shirka qayb ka ahaa waxa qayb ka ah sidoo kale mas'uuliyiinta dawlad goboleedka Jubaland oo ugu horeeyay wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda oo shirkan ka qayb galay warbixin umuraan ku saabsan Mahad Muuse Mahdi Arkay ayaa eegaya wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda Kumeelgaarka u ah dawlad goboleedka Jubaland ka dhaafurtay sharciga daqliga muwaadinka Soomaaliyeed shirka ayaa waxa ka qayb galay qaar ka mid ah xil dhawaano wasiir ka tirsan maamulka Jubaland qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan Kismaayo iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada reerka ee Jubaland wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda dawlad goboleedka Jubaland Sulaiman Maxamed Maxmuud ayaa tilmaamay muhiimadda sharciyan oo u leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed waxaana ugu shaaciyay waxa uu wadanka ku hormari karo daqliga si oo hadalku u dhigay wasiirka soo dhaweynaya markoo waad imar labaad ku soo dhawaada dawlad goboleedka Jubaland marti kuma tihiin haddii waa magaaladiinni labaad sidaas laaligeed howlihiinana waxaan leenahay Ilaahay idin fudeeyo ruux walbaba waxaan maxaa tiraada ku boorineynaa in si maxaa tiraada la furana oo niyasami ah oo maskaxdu joogto maxaa tiraada haadir ka tahay in lagu falanqeeyo arrimahaas intaas ayaan idin farayaa mid kale waxaan u baahanahay in waqti walbaba anshuurtu maxaa tiraada in ninka muwaadinka qofka muwaadinka uu bixiyo canshuurta waa muhiim maxaa yeelay waxa wax lagu qabanayaa bulshada bulshada haddaanan canshuurta aysan bixin haddee kaabayaasha maxaa tiraa dhaqaalaha iyo maxaa tiraada waxyaalaha muhiimka lama samayn karo Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay raadiyaha iyo TV-ga City magaalada Johor aad u mahadsantahay Mahad qaybihii dambe ee barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal inta aynu soo gabagabeyn Abuukar iyo wararka caalamka aadaa tuma santa Umar Guux madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tagay wasaaradda caafimaadka Puntland wasiir ku xigeenka wasaaradda Mudane Cabdi Nasir Yuusuf Haaji agaasimaha guud iyo agaasimiyasha waaxyaha ayaa madaxweynaha ku soo dhaweeyay wasaaradda guddiga doorashada ee dawlad goboleedka Galmudug ayaa saakay lagu xareeyay hotel Bees ee magaalada Muqdisho oo shalay halkaasii dawladda federaalka Soomaaliya ay dejisay guddiyada doorashada ee maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed madaxweyne Axmed Cabdi Kaari iyo xoor ayaa xukuumadda Soomaaliya ka dalbaday in guddiyada la xareeyay aan lagu darin guddigii uu magacaabay isla markaana uu tagayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maadaama guddigaasi uu magacaabay uu ka taagan yahay muran wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoose ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa magacaabay guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose wareegto ka soo baxday xafiiska wasiir Maxamed Abuukar ayaa waxaa xilka guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada Walaweyn loogu magacaabay inuu noqdo Axmed Cabdullaahi Cabdi isagoona xilka qaadis ku sameeyay guddoomiye ku xigeenkii hore ee arrimaha bulshada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta waxaa kulan ku yeeshay guddiga ganacsatada magaaladaasi iyo mas'uuliyiin ka socday maamulka Puntland oo uu ku jiray wasiirka arrimaha gudaha Puntland kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda ganacsi ee maalmihii la soo dhaafay ka jiray Boosaaso iyagoona markii uu soo dhamaaday kulanka laga soo saaray khudbado kala duwan oo ku aadan ganacsiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dab xoogan oo baraxnimadii maanta ka dhacay guri ku yaala xaafad ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir kaasi oo geystay khasaaro hantiyadeed
dabka ayaa markii hore waxa uu ka bilaawday guri ku yaala meel ku dhow beerta khaadka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho kadibna waxa uu ku sii faafay guriyo kala duwan oo ku sii yaalay halkaas isla markaana waxa uu dabkaasi socday muddo ku dhow saacad walow markii dambe la damiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa dawladda Talyaaniga kala wareegay agab kala duwan oo deeq ah gudoomiyaha ayaa saraakiisha sare ee cutubka dawladda Talyaaniga ee ka jooga Soomaaliya ka gudoomay agabka oo ah mid loogu talagalay dabdamiska ayaa waxa uu ka kooban yahay gaadiidkaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo owlaha gurmadka degdega ah guud ahaan waxa intaasi iga eeg saaxiibyal wararka caalamka markana aan dib idin kugu celiyo Umar Guud iyo barnaamij wareedka caawiya Soomaaliya Umar aad ayaan maasantahay Abubakar gudaan saaxiibyal wayga intaas barnaamijki caawiya Soomaaliya aniga Umar Guud ayaa soo saaray halkan ka soo jeedinayay dhanka farsamada saaxiibkii Abubakar yar ayaa iga qaabeynay isla wararka Abubakar ayaa ino akhriinayay inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana isma dhaafno